مددي ساعات كل دويت أي دعوت السعودية طلابة طلابة يقضبضي لصومري يهير كستول مريو وحا كم وقتي قدوميها محكمة دونا أي شاكتي ودي وح أمد أوضة فران أح إن مروال با صوماليا أي كبولي ستي لغا بلاو وحا ليرا بريلمينر أبتشكشن ودي بدو دي أحيدو هرريسي إناني محكمة دي اختصاص اللهين lagu xajiyo oo maxkamaddu xukun ka soo saartay 2017 lagu xajiyo halka khadku ka jeexmayo ee baaralalka la yiraahdo oo ay maxkamaddu diiday ee Soomaaliya soo jeedinteedii halka laga miiqayo ama laga jeexayna qaadatay ee lagu xajiyo doodahoodii ahaa xagga amniga iyo gobolka ayaa ay waxyeelaysa oo la yiri nabadgelyo darro ay keenin kartaa ma jirto ee lagu xajiyo in hore looga heshiiyay ilaa 1970-kii laga heshiiyo Soomaaliyana ka aamustay taana maxkamaddu tiri waxba kama jiraan muddadii burburku jiray oo ay maxkamaddu u qiimeysay Soomaaliya inaanay waqtiga garteeda naqsin karin marnabana se ayna ka tanaasulin 2005 wixii ka dambeeyey iyo markii ka horreysay dowladda Soomaaliya jirtay marka geeddi socodka dacwadda iyo xukunka sida uu isu daba yaal marka aad u fiirsatid boqolkiiba boqol Soomaaliya run ahaantii waa ku guuleysatay Equidist Tennis Line-ka ayaa laga miiqay oo laga jeexay oo laba ah professional Equidist Tennis oo ka ay qaadatay maxkamaddu ah laakiin ay ku sameysay adjustment wax yar boqol iyo markaa 25,000 oo mayl oo square ah ayaa marka haddii si kalena loo dhigo 110 mayl ayaa 12 Kenya ay ka helaysaa oo madaxa meel uun loogu geliyey si aanay wax maxkamaddu u bixisay serious cut off aanu u dhicin markaad runtii u dhaba gashana ama fikirkii ay ku diideen 4 garsoore ee kale waxa muuqanaysa in aynu mar walba xaq ku taagnayn laakiin maxkamaddu dan mooday dacwada badankeeda iyo badka badeed badankiisa in Soomaaliya ku guuleysato wax yar oo miiq ah oo aan weynayn oo marin ah oo ay adjustment ku sameysay adjustment kaas haddii uu qaadano luqadda qalaad waliba minor adjustment lagu sii macneeyay wax yar uun la yiri meel uun keenay madaxa u geliya si aanay maaragtay ay go'aanka ka soo baxay maxkamaddu oo uu noqdo wax dhamaan u cuntama boqolkiiba boqolse Soomaaliya waa guuleysatay geeddi socodka qof kasta loo yara oo akhriya ama sharciga u dhaba gala waa uu fahmayaa meel walba dooda Soomaaliya in la qaadanayo ta Kenyana la diidayo meel walba dooda Soomaaliya inay tahay aasaaskii sharciga ahaa ta Kenyana ay maaragtay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo xaqiiq ku dhisnay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay marka hore inaan soo dhaweyno go'aankii maxkamadda caalamiga ahaa ICJ go'aan dhaxalgal ah oo taariikh galshay ayuu noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka idin hambalyeeyo saraakiishiina garyaqaanadiina xafiiskayga ra-iisul wasaaraha tiimka uu hogaaminayo abukaatayaasha Suleymaan Yuusuf Garaad iyo walaalkay Faisal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Runtii farxaday maanta ii tahay inaan tiimkii soo halgamay muddo badanna hawshan ku soo jiray aan u mahadceliyo la-aantiin maanta meesha aan joogno ma gaarnayn dadaal iyo karti iyo hufnaanta aad muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay hambalyo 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 shacabka Soomaaliyeed uu idinku diirsaday hawsha baaxadda leh ee adag ee aad u qabateen waa soo dhaweynayaa waana ku faraxsanahay waana idin hambalyeynayaa waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego muddo ayay arintan la soo jihadeeyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidaan hore u sheegay gabadha iyo wiilka ku nool Garissa Jigjiga Jabuuti Hargeysa Muqdisho dhammaan hawsha aad wadaan way u hanqaltaagayeen wayna sugayeen guushan marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maahan waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayna sugayeen ayna u damqanayeen marka saa darteed farxadan waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo idinkaga hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeedna uga hambalyeeyo meel kasta ay joogaan walaalkeen injineer Saalax Allahu naxariisto oo ah injineerkii hawshan maanta qaybta laga hadlayay
dhigaha iyo loolka badda aad u yaqaanay oo contribution-kii ugu fiicnaa xagga topografiyada qayb weyn ka soo qaatay. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo duceeya injineer Saalixi inuu Ilaahay Jannatul Firdaws siiyo, wiilkiisana waxaan leeyahay mabruuk aabaha, sabar Allah naga siiyo, laakiin howl weyn ayuu qabtay Faisal. Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo lawyaradeenna walaasheen Muna Sharmaan oo runtii hawshan bilowgeedii qayb libaaxa ku lahayd ilaa haddana ay daba taagneed, iyadana waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan, sida shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin, in xukuumaddan dowladdan dowladdii ka horreysay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa aabihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg oo bilowgeedii isaga lahaa, waa uga mahadcelinaynaa maanta guusha lagu joogana isagaa hormuud u ahaa. Sidoo kale madaxweyneheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagana maanta soo gaarsiiyey meesha guusha ay maanta taallo, isagana Ilaahay kasoo ka mahad, isaga iskale waa u mahadcelinaynaa. Dowladdii kumeelgaarkeeda uu hogaaminayay madaxweyne Sheikh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qayb lixaadla kasoo qaatay hawshan, sidoo kale ayaan rabaa iyagana inaan u mahadceliyo. Sidoo kale dadkii kasoo qayb qaatay ay ku jirto wasiiradeennii hore Fawziya Xaji Aadan, iyadana waa u mahadcelinayaa. Marka hadde intii aan ka tagan waxaan leeyahay waa mahadsantiin aan ilaahay. Razaar, sidii aad la socotay Razaar Kuxuyinkan uu sharxay kaiska badda Soomaaliya, xukunkii shalay soo baxay wuxuu gabagabeeyey geesocodkii dheeraa oo tirada badnaa oo juhdiga badan la geliyey ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo hoggaankeeda ay kasoo wada qayb qaateen, wuxuuna tusaale dhab u yahay kartida iyo mataqaanaa awoodda dadka Soomaaliyeed ee hoggaankiisa ku jirta oo uguna jirta inay ilaaliyaan difaacidda qaranimada iyo sovereignty-ga Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, ama dhulha ahaato, ama badda ahaato, ama cirha ahaato, oo ka hor imaaneysa markastana si xooliyan u jiireysa qof kastoo damac ka galo in awoodda Soomaaliya iyo dhulbadeedkeeda iyo cirkeeda dhulkeeda hunguri ka galo inuu qaato. Xukunkii shalay soo baxay ra-iisul wasaare si fiican u sharxay qaabku uu usoo baxay guushii inta badan Soomaaliya raacday, laakiin qaabkii leynka baseline-ka loo sameeyey, ama markii baseline-ka la sameeyey base point sax leedahay jiro la sameeyo, maxkamaddu jurisprudence-geedii ahaa in ay raacdo equidistance line-ka oo muddada dheer xukunada ay soo saaraysay practice oo ahaa way ka beertay, inay ka beertana jurisprudence-ga practice-ka iyo xeerarka UNCLOS ay ku dhisan yihiin iyo ruuliska maxkamadda iyo wuxuu dhan wax taageeraya maysan hayn inay ka leexato oo departure-ka gelisay leynka equidistance-gu. Marka eegtid qoraaladii iyo xukunadii hore usoo saari jirtay iyo judges-ka ka hor yimid xukunka qaabka leynka loo jeexayo, dhammaantood waxay tusayaan moogtahay practice cusub oo maxkamaddu hadda ay sameysay oo la xiriirsan in leynkii adjustment lagu sameeyo. Waa wax hadda kaiska Soomaaliya hadda ku cusub yahay, jurisprudence cusub bilaabmay weeye. Duruufta ay ku kaliftay inay codsigii applicationadeena ku jiray oo la xiriirsanaa in aan equidistance qaabkan lagu jeexayo Soomaaliya gudbisay inay ka leexato, waxa ku kalifaya macnaha iyadu waxay u bixisay si Razaar Kuxuyinka sharci serious cut waxa la oo meeshan Kenya badii baa ka xirmanaysa duruufa noocaas oo kaleeta. Marka dooda Soomaaliya ay geysatay hadda xukunka waa soo baxay, xukunkana wax ka furan oo abiila ma jiraan. Marka la eego xeerka uu ku dhisan yahay ICJ-da ay ku dhisan tahay, laakiin waxa ka furan kaliya waa laba shay. Labada shayna hadda waa mid interpretation-ka la xiriirsan iyo dib u eegis in lagu sameeyo. Labadaana hadda anaga uma wasocno, waan aqbalnay xukunkii sidii uu yahay. Walaalaheen Kenya, maanta madaxweynahoodii speech-yadii iyo hadalkii ilaasha la socday ma fulineyno iyo mataqaanaa iyo howlaha noocaas kale taawa socda, laakiin anaga waxaan loo sugay waa milkiyadda dhulka. Intaa yarta oo nalaga reebay marka laga tago milkiyaddii dhulka Soomaaliya loo sugay, haddii milkiyaddana loo sugayna ownership-kii Soomaaliya ku wareegay oo murankii, marka hore waxaan tahay stage muran aan ku jirnay, haddana waxaan joognay stage lahaansha ah
marka stageka lahaanshaha wuxuu na siinayaa in cid kasoo damac ka geli kartana dee sideeda inaa ula xisaabtano international law u raacno inay soo faragashato dowladda Kenya inay xukunka aqbashana aan ku dadaalno annagoo mareyna charterka axdiga qaramada midoobay oo security councilka la isticmaalay ilan articleka articlistka maxkamadda dhisayo 94 iyo 92 ka bilaa 96 oo xeerka axdiga qaramada midoobay wuxuu tilmaamayaa haddii xukunkii la fulin waayo majoriska security councilka uu sameyn doono marka keliya waxaan un xaqiijinaynaa horta maanta inaan leenahay xuduud badeed caalami ah. This is waxa waaye waa wax aan weligeed aan dhicin waaye, xuduud badeed caalami ah oo annaga iyo Kenya noo yaalla oo caalamku dhan uu aqoonsan yahay oo maxkamadda soo saartay waa the biggest achievement oo aan gaarnay weeye. Dee markii un maxkamad ay tagtana waxa weeye markii ay maxkamad ay tagtana waxa weeye arrintu kulli sidaad wax uda rabtay uma wada helaysid marka waa ku qanacsanahay runtii xukunkaas. Waxaan kuga noqonayaa oo keliya un arrinta istraatiijiyada u baahan, runtii istraatiijiyad bay u baahan tahay sidii go'aankan uu dhaqangeli lahaa. Shalay markaan maxkamadda tageenay bad lagu muransan yahay ayaa jirtay, ee bad xuduuddeeda la yaqaano ama la ogol yahay ma jirin. Waxaan la soo laabanay badi lagu muransanaa inteeda badan amaba dhammaanteed marka laga reebo qaybta ere laga jaray in ay hadda sharciyan annaga gacanteena ku jirto. Marka taas waa libin in loo arko waaye. Ra-iisul wasaare aad u mahadsan tahay iyo tiimka khubarada awraalaha iyo xeer ilaaliyaha iyo dhammaan waa idinkaga mahadcelinaya mar labaad. Waa run howl bilow hadday noo tahay, sidaan ku ballanay inaa ballanteenu waa markaad soo noqotaan inaad waqti iyo balan ila timaadaan iyo budget iyo istraatiijiyada saan u dejin lahayn dhinaciga diyaar ayaan ka ahay. Waxaan mar labaad idin leeyahay waa mahadsan tihiin, waa guuleysateen, waa guuleysanay dhammaan shacabka Soomaaliyeedna wuu guuleystay. Waxaan idin leeyahay marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan Allah subxaanahu watacaala u mahadceliyo oo guushaan nasiyay bilowga noo ah Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guusha noo dhammaystiro annagoo nool oo caafimaad qabnana aan helno baddaas oo khayraadkeeda Ilaahay uu na tuso. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayad ayo mahadsan.